caadi wadanka aad joogto? Waan dhaway walaal. Magacayga Okay. wadanka aan joogay, magacayga Saara la yiraahdaa, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Ayaan hadda ku suganahay. Okay, ku socon aniga doon. walaal tacadigaygana mid imika bilaabay. Asmaay qisadeedu waxay bilaabmaysaa 2013 bishii sagaalaad. 16-keygii baan wadankaygii Soomaaliland aan ka tagay, wadan kale oon isaguna naga dheerayn oo jaarkeena wadamada jaarka ka mida ayaan tagay. Wadanka Jabuuti baan tagay. Okay, ku socon. Wadanka Jabuuti markaan tagay, eddadii markaan suraacnay halkii markaan tagay, aniguna markaa faamiligayga inaan nolosha u beddelo hooyaday ayay ahayd muhiimkaan u tagay. Waayo hooyaday nolosha ku adkayd, iskuulkana aan dhigan kari waayo waqtigii aan Hargeysa joogay, aan iskuulkiina ka baxay ayaan siri nolosha u soo beddel, halkii baan tagay. Halkii markaan tagay ayaan ku wadhay eddaday, edda shaqaan rabaa, markaas tiri shaqaad rabtaa, haye inanteeda u shaqaa, markaasaan kulmay inanteeda uma shaqaynaye, waxaan rabaa shaqo kale oo caadiya inaad geysiin oo reer kale inaad geysiin. Faamiligayga way ila ciloobeen, waxay igu yidhaahdeen haye hortaa magaalada waad arkaysaa, maadaama magaaladii ku keenay waad iska bixi kartaa. Magaaladii waxay igu adkaatay inaan la qabsado iyo ay igu adkaatay. Guriga walaalkay baa markaa ku yaala, waaniga tegay. Markaan tegay adun markaan way ku noolaa, ayuu walaalkay shiid yar ii soo iibiyay anu. Weliba halkaa aabaan ka walaalanay inankaa. Shiid yar iyo wax yar markuu ii soo iibiyay islaantiisii baa hinaastay. Saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo ayay intii idishay ay dibadda ay dhigtay. Da'daydii markaa waxay jirtay 15 jir baan ahaa. Dibadda markay dhigtay islaamihii jaarka ku naayna teera kuu timee miskiinada dumaashidaaya maxaad u eryaysaa maad iska daysatid markaasay tira mayma daysanaayo aniga wuxuu isiin lahaa ayuu naagteera xusiyo ma doonaya markaa inay ila joogto markaasan ooyay xaafadeedan haddana ku laabtay xaafadeedana waa kuwa igu naayana dhaaf annagu kuma rabnay maadaamaad markii horeba naga tagtay ha noo soo noqona naga tag waa aniga gabadh markaa oo inaabtigay qabay laakiin uu ka tegay oo laba yaro habloon leh waa aniga u tegay ee ku uri walaal haddaa kula jooga balka war aad shaqan ii raadis inaad watay igu tira hablaha salbateera ila degan hablahaasaa walaal kuu raadinaya intaad shaqo helaysina gurigayga bariiska ka cuno nala joog gabadhiibaa sidii ula joogo waxaa la isoo helay ilma yar oo babya oon haynayo ilma yar oo babya oon haynaya markii la isoo helay oo lacagtiisana u dhiganto $120 baan horta ku tegay $120 kusiinay ilmaha yar yahay ilmaha yar cuntada cunaya waxa haye adoo ilmihii yar ama sidii u shaqaynay ilmihii yaraa markaan sidii hawshii aan u waday ayaan reerkaygiina boqolka usoo diray anna laata ka doora aan la hadhay bay gabadha igu tiri walaal inan kalaa ii imanaysan faami nahay waad iska bixi kartaa waad iska bixi kartaa markay igu tiri murugo xoog leh ayaa ila soo dirisay maadaama de reerkayga biil aan uga soo dhigeen usoo dirayay murugo xoog leh ayaa ila soo dirisay murugo xoog leh markay ila soo dirisay aan haddana gurigii aan joogi jiray aan kusoo noqday hooyadeena bishii ay igu sugasay inaan lacag u diro ayaan reer 12 qofa ayaan isu qatay oo guri 8 qolo gala dul iyo hoos markaa degan reerkii markaan utagay islaanta waxay ku tiri hooyo $130 baan ku siinay ila joog nadaafadda 12 qof dharka u mayd 6 qofna waa loo kaawdaya 6na waa loo laalaaba iskala kaaya joogna haddii aad xataa meel aad seexatid aad haysan gurigan waad ku noolaan kartaa waayo aniga idhi haddana waaniga awoodi waaye inaan la seexdo maadaama inaan waxay lahaayeen balwad leh oo wax cadcada ina kuogaasaan ka baqday waan iska daayay waxaan kulmay in lama seexnay xaafadii aan la gelayay baa igu tiri lacag bixi $15 baan markaa gurigan aan ku jiisla islaantii baa igu tiri hooyo inantii cuntada karinaysay baa dhaadhacday cuntadana kari lacagti waa kuu kordhinay oo $100 inantu cuntada ku karinaysana waa kuugu darya intaa qaada $200 islaantii markaan wadna goys aan xataa usoo wareegay oon habeenkii 8 habeennimo ama 9 habeennimo la iga dhaweeyo aan ka tago ayay lacagtaydii badhan idafirtay lacagtii aan ugu qabanayay dheriga aan ugu karinayba idafirtay tiri iguma lihi lacagtaa adi oohin badan iyo silic badan dabadeed inanteedii oo aad inan naxariis badan ahayd oo dharka ha u maydhin oonan jirtoon u maydhi jiray yaad tiri walaalo caraba agteeda soo degtay soodaani markaa saaraay haddaad soomaaliga aad carabiga garanayso huna waxaan rabaa inaan reerkaas carabtaas ragga aan kuu geeyo waana geedo huna ma garanayo carabi laakiin waad shaqo geyn kartaa waan u tegayaa say doontaba ay ku qaadato waad kelmadda inantu markaa ay xafidsiisa waxay igu tiri markuu ninkaasi kula soo hadlo
وصبح أقول ما تصبح ضي أنا في طريق هبين كي أقول كلمة دي من حفيدي وايا وحنا ها قف دنيهم شقة ذي ضوءه وهو يدي أي لعكتي وقبها هنت هاي أنا ها أنا في طريق أنا في طريق هبين كي أقول ما بقول عني أنا كي ما نشقتي أنا كي ما نقول نشقتي ما نصبرني أسمعي ويل بنصبرني ويل الصوماليات بنصبرني ويل كي مركان اسبرني ويل روح يقول نقضي ويل آد فرد عدير او امو دي ايران تنير ايار كفا ايديسو او انو ترك ايغا انو وحيقو سمعي ايو دوني لابع اشان اشان نقاني انو وحيقو سمعي ايو دوني انو محايا اي تولاي يكوبصد كوبصدي انو يقو سمعي ايو دوني اني قونا قبر سوو جيدان هاي واري قتك بانا وان عاي واخا مياشو كشقين واكا تيق انان ريرمية اي اي بارتاي انان تي مركا انان باعنك اي بارتاي انك حمدي انان كا انان تي بارتاي وانان ريرمية انان وحقران يسماها انان البحة ماها شو انان باعنا قلي انان كي واكا يسري انان تي الاي ريرمية يلوغو شيئا يبلا اتو اركت مركا انان تي صاحب دين تكان بي انك شقي سا انا ماشان عرفتان كسو شقيا عصر كي مركا انا شقال صور دم اين تكان كي يكون نصدا ويل كي ما نسبرنا ويل كي مركز سبرنا كل ولا عنو مرّبو نين بلا إذا بمرّبو فهم جي كانوا سو شقة تجي إن لا يتع تفسر مرّبو إن شرفت إذا لو واحد قد بنا ولا على مرّبو مركز سير ولا عنو ميه إن وين أكتم بنا هاي إيه وين وضع الشيء كي سنة إن وين يقول ولا الحي قري جي هرتي سما يقول ما كرتا وك قري جي هرتي سي قري أنا وعند جنا إن سلبتير كود جنا يال كيران إذا ضوها قرقوي وك إيوه ما تكاغدا كابدو إلى فردية واتي إدادي أركتاي هياي بل هدي قرع سوقات كوران يا وكوريني واتكوتر هوي كبدا يرلي هذا قرع نمس سوقات سوحنا هدو فرني كدع مالك سويت ما دوي يقول رأيه سوار دلو بوات كي دون ساين قشو محيي تولي تركي قرطاني كقنع سطو واتا ساو عداتي او ناحضي هل كيبي وحن ككانت العقت يرنو هوي دي دي بيهد بودرتاي مرقنا مركا العقت السيئة آني جي وحي إقبطي نبكي با إقبطي dibki madamo idday idbi jirtay oo anaga xataa shaqaysanaya inta iid maday ay aflagaadeeniso ninki bay gurmeys guursana guur waxba kama garanayo ee guur waxba kama garanayo nolol hore uma soo arkin waxba kama garanayo waa kii guri habeen habeenada kamid aanu lacag badan walaalay ma haysto mis guursana waaniga ha iska yid hatta wax meher wallahi asmaay walaal markan xasuusto ilma saygu soo istag wax meher la qabsada hatta ma garanayo waaniga ku dhaha ninku markaa iga weynaa 23 sano jiray anigoona markaa da ahaan 16 sanaan galay 16 jir baana wakii kan waan iskuur sanayna faamiligiina lacagta waan u diray waa ka walaalkay meesha joogay ee waaniga u sheegay wakii ninka maad ku qanacsantay ha waan ku qanacsan oo ku faraxsanay ninkii hada wax badan baan wada sheekaysaa waaniga hore waxaan diidayaa ceebta faamiligayga u soo hooyaneysa iyo aniga dhaga hadalka maalin kasta la igu sameynayo niyad jabka la igu sameynayo islee balkan inda qarso maadaama faamiligaygu wax aad u tareysin iska galba guurkin guurkan aan malaha ku dhaamin asmaay in gurigeygi baa leegay qol baa la igu googlay qol waxa la igu googlay guriyo waxa jira Djibouti in bilaalayra oo xaafado waxa jira layrku una gaarin xaafadihi baa la igu hooyay بقول بلا لا يدلي نلاشي أيام كويد نلاشي أيام كويد نلاشي مركن كويد إسلام تهدي وإسلام عد يادو كلو إسلام ما لنتي أنت جي يدي إن كي يقول عجز كوك قبصدين سبحان ما تكي مركي ده حالة إذا كلا عروس ودعي سبحان ما تكي إن كي يدي بلا عجز كوك قبصدين لعجز مركز كوك قبصدين بإسلام تي جاز شورات هالك تهلا بالسوق هذا تي جاز كيف يسكر شيء gas kii markaas ku rushay sayab way dibaacsanaa soo toona tuwaa maxay noloshan mugdigeed soo gasho waa maxay anigii baa markaa wada sheekaysanay maskaxdaydii baa ka shaqaysiinaya maskaxdaydii markan ka shaqaysiiyay aan waxaan ku leeyahay yaabay aan waxaan ku leeyahay ama kaaga iyo waxa igu dhacday in waan aamsay qadadii markaa meesha taalay oo doqofna u dhaqaaq waayay dadkiina islaanta ay wada dabay yaan islaanta carartay in qadadii baan aanu kariyay qadadii markan kariyay aan guriga hawshiisii kala qabtay iyo casar miiraanta markaas ay tirnaaya idigayso fayna kaygo naagiga mu dooran oo maxay taday ila aniga waxaan macaaniga ma helayay adoo ka helaya Soomaa gurigan iyo noloshiisa adag ku soo dhawo ee foostooyinka inta san leeyahay biyahayga aanu toddobaad baan ku dhaansadaa jeeg wax ka badan kuma meeran kartid waa gabadhe subaxii markaad sii shaqo tagay guriga oo ka sii shaqaysay waa inaad بحديد شقتك واي هاي هو يعني غير وح والبانا قبنا نايد جيسو
أنا هيسكوك ما سوخي ما كوري عادي إيه محاد إسلاق القلوعنيس هاي هو شقادة إنسلا تتواني كور سيديد دان تاقع أنا سيديد دان حبيقة مجينة مكاد شقادة أقول قدام ميسيد مباتكيسة ولا عبال تيجي صابروني كور ولا علينا قد إلي قمين نهشيني لأنو قرقين الشاقي نما أمان إيمانو شقالة نما أمان إيماني وحنا وامي هو كيف نايا إدقيس هو يدي أمر كي كتراهو هدي أديد لابان كوكا لترى ياتي ياتي نا مركت أنجا سايلات وكسو كورسدي هو يدي احترام قوانا تخورت كو أد هو يدي كيكسو بلودي أنا حبيقة ما قلنا شاقة دادا قبل لقبات وأنا كورد قبل لقبان لكن فهم لقاي قينا نشقي وادي قو محاكو قاعد أدو أنا أوي يرتقى شاقة دادا وأنا كإمادة كوري يوحنا إمادة قل كي يرين دقنا لبدا فراش نوي يالين أو وذا قريم لقا دقاي وذا سليل لقا دقاي إنان يرمي مكاهي ستا أي أطاي ما أران كرا إنان تن يريكي عليا ويستيقي بيقو سوبو دايا معلمها مركا قعني مو بلامين لكن إيه ترنايا يدي بيقو سوبو ديس دين عانو عيرسدان قرماي واتيقو تمان تدمر در بدني دا نا در بدني دا قوري غان رقم ميري كرت دابكو بشي باي مر ميدان أدغون واحد دوني ساسة تحري عشوة مالين نقدر نقول سو درس الميد وحان أسمى بلابي إن أنقاذ دركي أن ماشي أنك شقيني جيو أنك صو مير هذا الآن هياي حافظي شاركو شكشد عمرنا ما شافنا ناقن تي درقة بعيا كو قورتو ماشي شقادة كو صو مير دو ميانو قرانا إنا دقن كان يقبرني وضعت ميانو قرانا إنا تدكي بكلاب تدكي حافظ وانيقا فكر كليقا أمسين وحان نقضي قفل بضع دي نعبك هوريس ninkayuneen xariisaneen way caayayo marka ayaamaha dilma ii moobilaam laakiin caaya iyada ay ugu dhiga hadlaysa heesa dhiga hadlay ii qaadsa haday aragto labadayada oo guriga isku jirnaaya na guriga maxay kaga jirtiin taalay muslim kala sheegay soo saabax oo dibada u soo baxa maxaad ka qabanaysaa guriga ee raqan saxa anagu hadduu ina reeq u dhaca soo guursan lahaa ayaa wanaagsanaan lahayd hablay reeq u dhaca magaalada ka buuxu garan waayo markaas uu qaban reeqan saxa noo doonto oo bilaa edebada baraay kula dhoobnaat oo kula qalalsanaat neem xaq ku qalati weydaa iyo aabaha min cunto ku siin jirin bay markay leed waxaan kula walaashay rafaad iyo ooyin ooyin baan ku soo kacaa ooyin baan ku soo toosa habeen habeenada ka mid ah aniga cuntadii cashadii diiday ee idin ma cuni karo cashadii ma cuni karo markaan idin waakay isaga intu soo qaaday gacan ii leeyin ay garaacay waya cashada u cuneyn maxaadna cashada u cuneyn naa reerkayga ma ku sameynayaan bilaa edabad yahayn maxaad cashada u diidaysa waakay garaacay marku igaraacay waaniga iska aamsay faamiligeygiina idaday iyo dadkiina way ku dhaga hadleen waxa la leeyahay naagtan reer ma xajinayso waan iska aamsay hooyaday uma sheego telefoon ma haysto aan faamiligeyga kula soo xidhiidho meelan kala soo xidhiidho ma haysto waan iska aamsaa markaa waan isku ooyaya waa kii guri saddex bilood baan markaa guri leeyahay waa kii gunaayo dhegeyso meesha maxaa lagu keenay meenad brisbane maxaad uur u yeelan weyn uurkii halkeebuu kaa tegay uurkii uur baan u baahanahay halkuu uurkii kaa tegay waan ku walaa uurka ilaahay baa haya anuu uurka iskuma hayo hooyadiina markaa halkan ay leedahay malaha kinaynay cuntaa kinnada iyo isticmaashaaban umalaynaya waayada uur intaa heblaayadii maanta lala soo guursaday waa uur bay leedahay waa iyada maxaa u diiday inay hooyo kula raaxaysatan bay doonaagtan naag uur u jeeda maaha waan iska ooyaa adigu laba bilood kadib haddana markaan shan bilood guri lahaa ayuu ilaahay wiil yar igu arsaaqay wiil yar markuu ilaahay igu arsaaqay waan walacayaa waan dawaqayaa dadka marka aniguna xanay walaca ku xanuusta laakiin isma dareemi karo markaa hablihii aan meesha kula shaqaynayan u tegay waxaan ku uhi inuu xataa dee ilmi igu dhex jiray isma mooday aniga kuri walaa maanta cunta iga haysataa dhowr cishana cunto maan cunin furunkaas biyo iigu dhexda tamaandho iyo basal iigu dhex googooye basbaas casna iigu dara milixna iigu daro dabka saara waa roodi dabka saara marka dabka saartin wala saasaan u cunayaa hablihii baa ila yaabay ii sameen cuntadii waan cunay waan ma tagay waa kiimo maxaa la maad tagasa weligood bay naaga uur yeelan jireen ma maanta kuugu horeysa naa maxaa hooyadaa uur bii yeelan jireen ayuu ileey waxaan kuleeyahay anagii baa dhinacaan ku ciirsaday iyo dhinacaan u cararay iyo waxaan kuleeyahay uurkiina waan leeyahay waan ma tagayaa wayga shakinaysaa weelkana taabsani kana waad nijaasaynaysaa kan kalaha u taabsani daaradda saana samayni anoo matagisaa isku haya waana suuliga ula carara in yar hadday iga daadato qiyaamaha igaa kacayo isagii iyadu way caayaya iyo dadkii guriga joogay dumaashayaashi ilaa iima kala hadhayo qof
يكل عاري من شر أضيق يصدق يبقى أضيق ونعكسنا وحرق إن أنت داعي أضيق أنا مركا أود مالي أود بحسن مالي ويجي علي هو كم على مال ما كم أنا أقول قريقي كشرنا وقت قريقي نقول سوشيت هيا وحية قدر تناق وحية قدر تناق ويباي أنا مو حسين إنسان سينا يا أبو حافظي شارك إيه أضيال إيه حنوي ما دمت ليري إن أنتن ما حياته له دينا عديدي ha iska tagto maxay ay toolay reerkoodi ma yaa wakiil sayu tagsanaagta ana soo gursaday ilmahayga inay igala baxsataa doonisiin qalbaanu kareenayaa qolka hayla joogto asmaay hadda yar kaan doontaa walaalo xaqulee dhibaatadu way bilaabmi doontaa waanaga qolkii soo guurnay markaanu dadka ku dhex jirnay ha i dilee laakiin waxyaabo kale oo igu sameen jiray boo hadda ii bilaabaya ana walaacay subaxii waan shaqo tagaa shaqadeeda markan ka imaada dadano ila soo hadla naaya cunto diyaari $5 biilu markaa isiya maalinta shaqada uu ku maqaymaan maalintan kale waan baqanayaa ma wada isticmaali karo roodi yar iyo shaahir ku cunayaa waan dhigayaa lacagta birto la san cunto macaan oo wanaagsan ugu kariyaa hadii kale waa la igaraacayaa waana la idilayaa oo waxaan ku leeyahay naftayda ku badbaadinaya naftayda aan ku badbaadiyo waxaan ku leeyahay dhibaatadii asmaysan ugu dhex jiray ayaa waxa dhacday inuu ii bilaabo inuu habeenkii kiciyo saqbarka markay tahay waad garan kartino naagnimo iga doonayaa anigiina ma karayo waan sii cuslaaday hawlihiibaa iska farabatay walaal ma karayo haddaan idhaahdo wii dilayaa waa ka maalmii dambe xarig soo qaatay xarigaas markaa guriga ku xiray gurigu waa jiingad aanu deganahay adigana waan ku daldalaya aniguna waan isdaldalaya waa habeen kasta isagaan baryaya huna anigana ha idilin huna adiguna ha isdilin huna ha idilin huna ilaahay ka yaab huna ha idilin waan baryayaa marka habeen oo dhan waxay tahay baryo subaxina waniga shaqo tagay waanay dhakhtar tagay bishii 9aad baan kala wasiilay gur xabad dhiigba kuguma jiro xabad dhiigba kuguma jiro markii lay guur waa keenaya xabad dhiigba ku aa cuntadan aad cunaysaa isku guraysid imaana dhiigga ku biirinay uma sheegi karo kuma oran karo problemkan aad igu furtay iyo dilmadaadan iyo oo hintan maalin kasta aan ooyaa iigu wacan ilmahayga waxay noqotay inuu bilaabiyo caloosha dhexdeeda ku noqdo oo laygu raaqaliin baa lagu gelinayaa laakiin ilaahay qafur rixiinka waaniga caadi ina kayga yaraa foosh watay qabatay meeshii shaqada aan ka shaqaynayay waatay igu qabatay hablii waa ku isoo qaadeen hablii markay isoo qaadeen waa ku dhaqtarkii keenay waatay isagana oo nothing ma ka dhabaa ima foolanaysa bisa iska ciyaarta dadkii daalinaysa adu waa talay keenay meeshii markii la keenay in dhalay ina ka yaraa waa ka ina ka yar marka meelo waxa jirta caruurta loo qaado loogu soo maydho waa maalintii labaad in dhakhtarka joogo waata inan ka yaraa gab islaami iyo yimaadeen oo kuwa iga qaadanay leeda waan u soo maydhana anu markaa waan baqanay waxaan taley bilow ninkii ku yimaada ayuu dhakhtarkaa kugu dhex qaraaca waana ku dhaha barer iska daa waxba hayga sumin wata tirmay waa xeerka dhakhtarka u yaala habar waa loo soo maydhaya ilmaha dharkiisiina kee ilmihii oo maqan waa ka u yimid markaa waa arka dumar badan baan iskula jirna dumarkii oo dhan waa laga guray caruurta naabaalin dhaandhaamatii ee duqantii ilmahayga hadii laiga soo batashay aanu raaca eeyadii ahayn way caaya marka waanaga ilmihii yaraa gabadhii kadiba tagay aanuun socon karin anoo la ijarjaray waani kadiba tagay waan ku dhahabar ilmahayga isii waata tiraaban ilmahaga waa loo maydhayaa shaydaan ba degdegayso kuma soo noqon karo isaga oo hadal kuma odhan karo waana ilmihii soo qaatay ilmihii markan soo qaatay aan ula imo way caaya intaa wakiiliina maray bilaadbidiin meesha waan kaa saarayaa ilmahaaga yar baa dad u dhiibisa waanaka gurigii soo galnay gurigii markaan imanay 4 cisho markaan umulahaya 4 cisho hore habluu ii tagan shaqadii shaqadaydiina kama joogi karo ilmahayga yara asmay waxay igu noqotay inaan xambaaro oon qaato oon isagiyo ilmahaygiiba ilmahayga yara aan la shaqada la tago naa ilmaha yar aad aad ayga saaratanahaagad shaqo tagaysaay waa kii guur maadaama ilmana soo biiray lacagtuna $100 tahay 50-50 50 min xaafadiina u dirtay 50 inaad gurigaanda ku darsatay maadaama ilma soo kordhay gabadhay soo biirso waaniga ilaahay hooyada waaniga la hadlay hooyoy maadaama aan dhalay shaqadii baa layga yareeyay marka hooyo inima soo wada diri karo 5-7 dollar baan ii soo diraya hooyo waata tir hooyada waa maasha Allah way hadda dhashay maabad iska deysid maana ku hooyo dhibaatadaad ku jirtid ayaan garanayaa hooyo kaamadeena qaado $5 waaniga inaan ka yar xafaayadiisa caanihiisa iyo wuxuu ninkan u baahda u doono barhow jaad ku cunu iga qaadanaya sidii aad waaniga gurigaygii iyo reerkaygii ku hayst edadee markaa way timaada waxa tirahay oo maba soo dudaysid ninka muuna ku dilin bay igu tiraa markaa dad
طيب هذا لكم ما قشي أنا يقولون مركا استكجيتي بقى يقول شرته أوه يدا عدا وها أتش بنين أي يقول شرته ما يدا يمدي له إما عاي غير كي يوقف فرح سنة وأنا هيستا هذا الماء يجرى مركو لبب بلوت شرى أي أنا صعب بدي جمع المال ما هكمل ده كله ولا لو حربا إنن إربطة كله كورنت أنا يسكون بدو كهال نختار كي إيرا هاي أنا يدوني سا إن أي يالك إلى هاي السنة يعني جهور استأكتو ناو حديلات موام حي نان دقن قال كان حديلات موام حي بسم الله الرحمن الرحيم عرور للديدا لارك جرواك أي جرا عيها بينك هبينك يون أما في السوني لدعي أضوان قصدي كداي وحن كلاي هاي ناقني ماذا اللي قدي أنا تشانيس با مالي تشانيس با انت هاي نان مالها الشقال أنا إنا كيرا أنكو مقنا حي إن إنا كيرنا حبارتي أيا إيقصرا anigu waa guriga qof ila sheekaysanaya ma arki karo qof jaarkaadan la istaago oo caroonaya walaay garaacaya jaar xataa ma salaamo qolkaasan ku dhaxiranay waxa dhacday in waa ka uur waaniga yeeshaadana ilmaha yar wax jira afar bilood waaniga laba mataanood uurkooga yeeshay markan bil uurkooga lahaaban xanuustay ilmi yaraana naaskii waxba uu ka waayay waan ka daayay maadaama uu nadii cunto dheeli tiran ba aanan helayno cunto nugu filan ba una bil igu filana una isiin maalintaan oo rabo cunto casuumad u dhiganta in isaga loo diyaariyo ama uu qaato ama uu halka ku cunaa ama waa saxaabo yeedho iskaga dhaadhiciyo waxa noqotay laba mataano haddana uurkooga yeesho waan ay dhaqtarkii i tagay dhaqtarkii markaa tagay computer ba la isaaray waa kaygu wari waxa jirta laba mataanood ba sida markaa insha Allah markaa lix bilood la gaadhina waxa la kala ogaan doonaa waxa yihiin aniga oo ima xabiib waxa leeyahay laba mataano yaa macalash laba mataano ku jiraan maanta masalin kaas la tii beena la yahay malaa mataano ba sidaa ba tir naa wax beena la yaa tahay wax mataano dhalayno ma ekide seed ba uma lihdeen wax mataano dhalay gurigaagan iyo reerkaagan yeel ma haaga er qabsana oo gaaniga dhulka haygu ma matagin imike ma ku sheega gabadhe taxad xiro buuligood bay naaga u riyeelan jireen de gurigaagan iyo reerkaagan iyo ninkaaga oo nimu xadiisii sano hor arcarar haddii kana midna hor arcarartaan buursanayna ay imileey baka waan ooy waan ilmiyey waan iska aamustay maalinba maalin xanuunkiiba igu sii siyaada maalinba maalin xanuunkiiba igu sii siyaada waxaan ku leeyahay meel aan u ciirsaday meel aan ka ciirsaday ayaan garowmay shaamigayga meel ay igala soo hadlaan ma haystaan maalinta isaga la soo hadlaana afku macaaneynaya hooyo aabba waanigan waan niigu dhiibaya hoo la hadal wuu iigu dhiibaya aabbahay baa kula warinatayda mid cadiidinaysa inantayda maxaa bilaa telefoon ka dhigay maya aabbo bilaa telefoon maaha ana shaqada u yar qaata ina faamigayga hooyaday aabahay dadka yaga inaan la hadlo ima ogola adugu sidan oohintii iyo waxaan kulahay mushkiladii aan sidii ugu dhex jiray sidii u ooyayay ayaan labadii mataano stress badan baa igu furmay stress badan markuu igu furmay waxa iga soo horreysay ma dheerti ba iga soo horreysay markaanu inaan kayga horaana bilaabiyaan ku dhalo biyamu lahayn oo saas baa la iga dhaliyay marka waxaan sameeyay waabiyihii dumarka ka iman jiray miis baan markaa hoostiisa ayaan madaxa la galay miis hoosteeda markan madaxa la galay show dhiig baa iga socday ismana dareensan waxaan sale waabiyihii dumarka ka imanaya hadaad ninkana imika ku tirahayd fool baa i haysa fool baa i haysa dad ku tirahayd uu ku qabsanayo fool maxay ahayd toolay ma jirto ku odhan adkaysaan isla marka foosha runtu timaado madaxu soo istaaga mooyaane ha hadlin inan markaa jaarka ay isoo gashay oon guriga isla gelaynay oo uu yar baxo intaas isoo weydaarinsa hadduu isku kahay arko uu naqabsanaya marka waxay aragtay dhiiggii iga durdurayay oo bilaacaddii ku dhacaya dhiiggii aniga iga socday oo bilaacadda ku socday aragtay allah naynatu waa ta dhiig baxday bismillaahi raxmaani raxiim maxaa ku dhacay naynatu waa ta dhiig baxday bay tiri marka saahra waa ta isoo gashay muunno waa dhiig baxday ka markay dhiig tiri baan aniguna naxdintii waan booda waan istaagay dibadda shisha markaa guriga waan isku aamin waayay dibadda shishaan oo booda dibaddii anoo jooga ayuu isna sigaar buso ibsanay oo maxaa ku taagnaa marka waan taagnaan kari waaye madaxna show ii taagnaa dhulkaan ku dhac oo maxaad la ridaysaana waata gabar jaarkii tir war calaama kugu dhacday gabadha foolba haysee gaari ugu yeedhay waaka gaadhigii laygu yeedhay gaadhigii markii la igu yeedhay hablihi yaraa dhakhtarka joogay waxba way iga afkiran waaye gabadh cadaana oo farsiisa ayaa la igu yeedhay gabadhii farsiiskii baa tiri ma dheerta inaad ka soo horeysa way iga dhalisay marka iga dhalisay uu inankii yaraa dibadda yimid ayaa haddana inanta yareedna waxay dibu dhaladna dee qof dhalay ba garanayo xanuunkeega ay wadata soddon mirir bay kala dambeeyeen mataanahay soddon mirir markay kala dambeeyeen inankii yaraa layga dhaliyay inankayga yar kiilo iyo shan boqol ku dhashay muu halleyn xataa qaaqba ciyaalku yidhaahdeen way ooyaan ma ooyin
علمي يا رايح هاي سكرت هو يدود وتعال قصير كتير إن أنت يا رايح دليلة تعالي يو دي تد قرانا يا دد كالا يالا يقو ياري الحمد لله إلهين ويقو قولي إن أنت يا رايح دي بردالة كاهيد يالا إيقا سوساري دابا كيان كاهيد يالا إيقا سوساري إن أنت يا رايح مركي لايقا سوساري أيا وح يقول دعي وح إن أسمعي أدو ملاه مقريسي بان ملاه وح قول قول تلا يراهدو على وش دادك كعنتا أو وحن كلها هي حوق دادك أقبتا أيا يقول دعي gurguurtada markay ugu dhacday miirkay uma joogo aruurtayda xataa meel aan kaga sheekeyo ma garan gurguurtadii baa ay cunaysaa kolba oo caloosha saaliga qanqaniinay oo caloosha saaliga qanqaniinay oo waxan ku leeyahay dhibaato hadii caloosha dhexdeedii calooshii ayaan mooday in iga soo dhacayso oo warma saaliga taagtaagay dhiguna marka xoog iga ma socdo waan qaylinaya marka sognaan xalaqa qaylinaysa de iyo kan aan kooga yar baa leedahay naaska si iyo kan marka qururad baa la kursanay kur wala anigi baba nafax dididkayga socda ma adarkay anigi baba nafax ciyaal ka day doonaan hadintaan waaniga yiri ee walaay maanta dambab waayo anigi baba awood aan asmay u haynin oo marka ana xaaladaysan ahaydeen marka sariir bay saay soo fadhida dakh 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 way ku qasashay maanta tiri nam hatta laysa awl annagu intaana maanta dhallo ayaanu maanta adiga aroorin jirna geel aroorin jirna maxay samayn jirna marka sa adiguna adoo raaxo ku dhalo dhaqtar ku dhalay baa iska lahaysa nice la yaabo warrado suuligan galo ismeer maro is hagaajiyo maxay tan aroortaada naaska si waan ku dhuma siinay waaniga sariirta iska dul jiifay marka qolalka caadigana lama geen qol waaraan ku jirnay dad kale nagula jirna hablo rag ugu cunto u keeneen madaxaysaagooda taabanayn habeenka waa kanaga tagay أنا سررتي أنا حتى كذي أنا سو كاتش والله بالله أنا حتى كذي أنا نبيحين كذي هو يهيسا لكن قفكي إيجيني ما هيستو إيه تاجيري ما هيستو ماني ولا لو حبينا هذا الكوب ده لما ماني إسك أويا إيه وحنا كلها إيه إسك قيرادة إيه نختار كي تدو بشر وقت الصبح نمت كي ضمبة ويا عمرك بريء نوي لكن نايا بس دي بابركي لحنا تدي جي بس دي كوبي يلا هالكي بتاجنتي ماني كورها waan kici karaa waan dawakhayaadaan kacan calooshana waxba iga cunaya ma garanayo ilmaha iga horansan ma noqon jirin marka walaalo may caawin kartaa suuligan rabaa waan isku uray marka may caawin kartaa suuligan tad garabkii qabatid laafaa booga un may gaarsiin kartaa intaa walaal baan ku ma ii samayn kartaa marka suuli haa waan ku samaynayaa ina maray islaanta marka hoogayay bilaad marka ma waxaan aragnay weligay maan arkinin suuli naag la galay bismillaahi raxmaani raxiim ma xishoonayaan xataa ma xishoonayn xishood iyo xayo damaha way baabatay inanka igi bay leedahay marka anigii asmaay warwar iyo walaac iyo walbahaar oo dhan anuna hooyadiina la joogin warwar iyaay bilowmay suuligii bay geeyay markuu waa maalintii ugu horreysay way naxariisto ee naxariis bili aadamtinimo aan ka dareemo lafaboogii buu igu sii dul fadhay biyihiina way igu shushubay abaal wallahi horta maalinta hadde waan ugu hayaa waayo qof dee garab siinaya muu jirinba isagana dee waan u dhalayo awlaadiisii bay ahayn waa ka isoo noqday waa kashiidiisoo qaaday shiidkii markuu isoo qaaday waa ka igu keenay meeshii meesha markuu igu keenay ee waa ka maxay tolay guur soo kacnaa maaniga soo kacay waa gacanta isoo qabtay waa ka ku ii sariirta intuu kursigu fadhiisiyay iga bedelay oo dawda dhiig ahaa iga bedelay waa ka igu hoogayay anu inilmaba joogayaba nololaan kugula joogo ma haysid tabacaygii iyo dhaqankii aan kusoo barbaariyay iyo waxaan kugu soo barbaariyayba maanta ayaan kaa quustay waxaad maxay ahayd toolay inamadayda kalena iiguma jirtid maxarin baynu kalanahay maadaama naagta intad suuliga geysay aad jirka usoo maydhay maxarin baynu kalanahay eeleeday adigu halkiibu nagaga tigi waa kiidha hooyo maalinta u iga celi waa kiri hooyo calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennii ayaa dumarkooga caawin jira aniguna gabadhan maba caawiyo waaban dilaayoon xumeeyaaye maanta oo keliya toon u naxariisto weliba mataana dhashay de hooyo ha iga dhigan ula idaa waa ka dhakhtarkii sidii iskaga jira waa ku hablay jaar bismillaahi raxmaanirraxiim islaanta mayna bili aadan ahayn inan ay markaa laba hablood la joogeen waata tiri maadaama walaalkaa tatay inantayadana ku caawinaysa oo inta cisheed ku jirtay afarta cisheed ku jirtay inantayadaasaan ku siinay oo ku caawinaysa waaya waanigi sidii iskaga jira dhakhtarkii hablahaas ay caawiya hablihii jaarka iyo mid dharkii dhiiga lahaa iyo wixii baa layga soo qaadaa waa layga soo meedha waa aniga maalintii dambe kasoo baxay maalintii dambe waata ii soo dagaatay iyada iyo inamadeedii inanka yaga waad baabatay
baalay reeqad sax ee biladii ee maxay ka timid ee kan ka timid waad baabatay haddaanu ku nacsiin weyno haddaanu gaari ku saari weyno haddaanu faan ku odhan weyno haddaanu ciyaalkana kaala hadhi weyno isagu markaa shaqadii buu ku maqayn dawanaal adna bili aadan baa too wada xanaaqasa aniguna waaniga maalintintan dibadda uu baxay caayay ee dhexda xidhay dumarkii jaarkay waa ku isugu kaa yimid waa ku yidhi ma inanta umusha ee yar inanta yara beebiga ah ayaad usoo dagaaltagteen intiinan oo dharmayn ilaahay ka baqanayn anaguba haddaad reeqasax haddaad ciyaartiin anaguba reeqasax baan dhaho waanu joognaa meesha dumarka waa kuwa iga ciliya waa ka yimid waaka anigoo shan cisho umulan waa ka meeshii ka yimid shaqadii waa kay garaacay yidhi maadaamad hooyaday cayday oo cajuusad ku tiri aniguna maanta saasaa dhulka kuugu xantaasaya kabihii uu xidhnaa waa kasaa iila dul marmaray wallaahi beenka ma sheegay caruurtayda aabahooday yacni waaka kabihii asmaaysa iila dul marmaray ee koono kasta saay jabiyey ee waxaan kuleeyay dhabarkii aan wiiga dhan aan saa uga garab aan caruurtaydii aanaaska siisan kari waayey inantayda yarana mataantii annagoo qol keliyaatan deganay oo saa isku eriyanayno ka cararayo oo aniga halkaa kalxanta kaga istaagay inantayda yared waata halkaasi kala booday oo inanta yared waata xataa ooyi kari weyd waana kur war walaal ciyaalkiiman xataa walaal war walaal iska kayda war walaal iska kayda inanka igaraan markaa sanad buu jiraa inanka igara babiga igaraa kal habeenka adu oohin badan iyo tacadi badan uu ii geystaba waa ka iga tegay iga socday markuu iga socday waanan kuri walaal cunta igu filana ma haysto maalintida markuu isoo noqdo anan kuri cunta igu filana ma haysto labadii ciyaalahaana way isara joojiyeen walaal daasad caana mad ciyaalka u keentid xataa haddaad kuwa yaryar u iibinayn daasad weyn maad u keentid waa kayidhi daasad weyna dee lacagtii aad meesha ka shaqaysan jirtay dhigan jirtay iyo hagbada aad ku jiri jirtay dee soo saro ciyaalkaaga caana maalin kuri war walaal meesha markan cuslaaday waa anigaysa kaga iimida naftayda u yaabay ee lacagteeda xaqay siiyan wada aad iga qaatay maxaan haystaa caruurtan caano kan keenaya anu caruurteeda lix bilood caana lama siinay naaskaagu adugu kugu yaalaa ciyaalka naadaa dhalay dee sii naaskan sii ciyaalka naaya dumar baan markaas la dhalnay waxaan kuleeyahay markiiba dumarku way naxnaaxeen oo intaasay la ekaadeen waxaan kuleeyahay anigi waan isku qanbabay uma laga gaajoodana wax ka xumi jirto gaajaan dareemaya waan ololayaa cunto igu filan $5 oo biilaan qaataa raashin guriga iima yaalo wax walba $5 laga soo iibinaya oo xataa gaaska shoolada lagu shuba laga soo iibinaya waxba ma haysto shiidadkaygii maalintiibaan ciyaalka kabdhada uga dhigo 3 midho shiidaan haystaa saddexdaydaa mid markay kaa ciyaalku caanaho yara naasku igaga daato waan iska maydhaa ka kalaan xidhaa labadaasin haddana biyo geliyaa intan kaa xidhanaan labada kale biyo gashada ciyaalkaygii dhar wanaagsan ma haystaan dhar fiican oon ugu kala bedbedelo ma haystaa halkaygaasaan iskaga asturnaa maalin maalmaha ka mida waa ka shaqo tegay soodaanu shaqo tegay ciyaalkaygu marka 2 bilood jireen waata islaantii usoo qalqabatay tiri naayaaf ma kuu shaqada odagaaga soo muu tegen adigu kuu shaqo tegay marka waxaan rabaa gabadhay inaad ku soo noqotid gurigi aniga eeda gurigii kuma soo noqonaya haddaan gaajo u dhimanayana kuma soo noqonaya halkaygaasaan deganaanaya lacag niman markaan waxaan qaataa $200 $90 gurigaa lagu bixiyaa $110 baa iisoo hadha oo wax walba layga rabo inaan ciyaalka xafaayad uga iibiyo inaan caano uga iibiyo inaan wax walba uga iibiyo waxay noqotay inaan isku soo koobo ciyaalkayga caanahoogiyo wuxoogoo dhanna markaan usoo wada dhiga maca xafaayadda inaan aan ka boodo qadada aan ka saaro meesha habeenkiina haddaan ambaser isku dhex karisa kariyo intaan kala jeexo aan jeexno subaxii ku quraacdo jeexna maxay ahay toolay habeenkii ku casheeyo oo kuleel isku rido ayay noqota noloshayda waxay noqotay inaan kala reebto cuntadii xalay toolay inaan kala reebtoona dee awoodi karayn xafaayada iga go'da walaalkay maan dagaamuna xafaayada iibi oo ninkaygi meeshaas uu shaqo tegay una iibi uu iisoo iibi una haddaa asad aana iibi uu iibi inaaftigay baanu tagaa oo isaguna iskayr ladnaa waan ka soo qaata bayhof iyo balambal iyo oo hiin baa waxaan kuleeyahay ii dhammaaday ayaan ayaamaha ka mida ayaan aad baan u gaajooday aad markaan u gaajooday dukaankii yaraa wax ka qaadan jiray ayaanu tagay waxaan kuri walaal bisha markay lacagtu ay timaado aan ku siinay waxaan doonayaa qudrada yar iyo bariis yar inaad isiis marka naag waxa jirta aan isla dhalay riyaha iyo naaguhu nadiifta isku eegta waata tiri naayaahe bisinka ma cudur baa kugu dhacay maxaasaan kuu galay waad maratay waaniga ku odhi walaal
نمعد إلهي كسيه وانا يقول إن تكون شكري نقدت أيا ونعكسن نمعد عصدت بان نحيسن مركا أنا جنا هيجو كفين مركا علي المسائي استاكسن تهي تكان كي حتى وحي أن كدوني كمان سوا قادن وان سكو صوبحي مركا مركا نسكو صوبحي إن كي تكان كعيالي بسو دي وعلي قد بكاني بريس كي غرا بان سكو كرسي نولا شاي دي بان سدي أن سكو كرسي وطي إيال كي غرغورت بي بلابين محاقولا إنان تهي دي ياريد مركا ميد بان غرغورت كهور إيغو بلابين مطانا أو عقاها نسو لابي جرتي فردق أنا كريكت وقيت ما دا وحيابا هدا وعيقو نقضي إن هدا إلا ومحكم دا وحيقو ترا إن تاد وعريان إن تاد وعريان مد أسمع حي وتراها إن تابع ريان وأنا حا تتك شارك كيغا أو دم بتروى ريان تتك ما مظن عاي تتك ما مذكر هاي قر كلي كي مقلو إن باي لتكن تتك وحي هير وحي قاعد أنتو ما لدي إن نروح البورا الله يسكو عيان وحي لاهي كيانا بيسكو عيان إن الله يسود دعوشت إن تابع قرح بدن تاي لكن بلستاج الله يقع حرابيست بلستاج أون تتك يوردن علوغو الحمد لله إلهينا عريام دي قمو دقين انتو إلهي وقردقين إلهي هاو عافيان لأي هاي إنان تايد وحي نقطي مركي قادي ساند إيو سديد بلود إني عادي استاقي سعد كي أي صايرة بالبلود أو يكل برد عدو أو يكل بصو أو يكل برد عدو وي عاد بي نقط إنان تايد رندك عادي نقطي أسماي أيو مالي مال محكم دا إساقو نقا مقان ساند أيو يميد إساقو ساند نقا مقان مركو يميد بور هاي نعم حا فراشيدة مريي فراشيدة عيالي يربات شوغا ميلا كوكا الحرية ما هيستقول كايربان هيستا مشام عيو حاسو ونقا دام عاد سماعي غيروان دبتا وحن كولي هايواني غاس وح كالد وممرسلو حممرسلو قريم حتى لغو داشتو غير سليل ما هيستو محاسا كون بدوبي محاسا كون بهدلنا بهوانو غي نابو همار كي دالان عرور ساسي نقدان بو إلي مكا يا وانو غي إنسان نقدان خص هدينو كل غورفي العجر بيسي العتر انك بيسي وبنا مكو شاغا غوري انا سغا هاجاتيو لبا فراش نسويبسو مش ما عير نسويبسو مش ما عيرا بن سويبسدي مرخ مش ما عيرا سويبسدي ان غوري سو دغتاي ايو يو نانا مكو شاغا ما انت ارين بان كو شيغيا ان مركا سو اي كتر هويدين هاي ما حد شيغيسا مركا سوري غبا دم حرما ان كخيو ان ودنكيغا كو عليو ودنكيغا ان كو عليا ايا ربا waa farxay waa tatir maya wadankeego inanta uma qaalibna in lagu celiyo waayo wadankeega hadii lagu celiyo gabadhaani ma soo noqonayso uma qaalibna sheekh baan u tagay sheekhina wuxuu yiri gabadhaasi haday tagto maxay ahay toolay somaliland dhibaato la kulmaysa marka aniguna ma rabo inay tagto adigu way iska bax gabadhan gurigeen baan ka soo wareejinayna anaga hana la joogto waa keedi maya aan waxaan rabaa inta inay halkaa iska soo joogto hay waaniga farxay asma waxaan ku leeyahay waran ba saayiga go'ay hooyaday iyo aabahayna markaa intan anigu jabuuti jooga iyo kala tagay hooyaday guri gooni ay degan qol gooni ay degan waaniga halkay tagay ma aabaha baad u tagay hooyada baad u tagay mi hooyada baad iska tagay inaan waa hooyadeed oo hooyada baad iska tagay waan fikirayaa marka wakiigu naayay dhigayso waan ku geynaa wadankiini laakiin waxa bil shuruud haddaad kelmad aniga igu saaxabsan أما فان نجيك قصة حفصان عاد أتشيكتي أنت عرورت أنا ويلي بكاس صاحبه أيام ويلي بعدك أنا حكت شوكتي أنت لقيك أصو شيء أيام كوكو بيا نرش أيام كوكو بيا عدو سأو تاجن أيام كوكو بيا دوت شاحرة تا ما نجيك ولا لو حبك ما صو شيء كذي ناي دقيس لعكت هذا نوال قصة دريا مركات هاي وقت يسوق هي وهاي أنا قد عيال حتى لما سو بيحكي لنا قفشر على معنى هاي ardal asaasidi ciyaalka oo waraaqada hoogii oo ku soo ritay shadada waa ka baaray waa ka igala hadhay ilaa lama geeyay markay igala hadhay waan igeedii haye waxaan faraxsanahay ilaahay hooyada oo mar ilaahay inta ma ku sarad wadankiina mar ma tagi doonta asmaay waan igeedii imid arkiisa markan imid telefoonku markaa telefoon yar buu soo iibiyay
تلفونك يا رئيس ويبي ويقصف رعي هكذا تشوك ثانية هكذا مرة يسيا كل تشوكة أبي هذو الصيعين أربح أره كامر أره كاكلتك عيالك يا عرسة محاطين ثانية عيال لعك سر يركينا سينسا هو إذا وإذا سينسا وإذا سير حمكة طيبة وصي بيلي مرة ويسو عاية يا مركزتا غير كيدينا نعيدي سني وحي سندرين سيوان عاية هو إذا هو نك مكوة راكسين هو لكن نفتا يجركاك ممو ناكسيني محا هو يكام بقانو تبيسة مي هو بسوا متانا هاد الشيء هو يوان دونا هدو إلا هاي وحي نصيية ويقول لها ويسو عاية ويسو عاية ويسو أفلقا ديني وحن قولي يكادي دا أيو يقولي وان كبقاني هدي أروس تقل إيكير وان عليني مي هون عيال كي كان هاي ستاون عيال كي وفتح حواق القالي إني مرة عكرو وإساقا كبقاني ونهيب ويقدقي أسمع يوكيمت البضيف هنا العاطل كي واكيمت مركو يمت واكم حي تريدنا يا وين قوري نواني قران مقوري آقاه با مركا حنوستي واني قران مقوري آقاه با بوكا قل كي يرا ديو أبيوسي سين أنا كون نقضي مرهبا هدي أدقور عادي تجني سيدو وحكول عن رير نقونا يو دي عايدنا يبلا عايدنا دي قد يسينا وقولا نوال هدي كنا دي فانتشر فانتشر المادي رضا باد حشي المادي رضا أياد حشي أبوحي بولا شي حوغ سي حنوستي إنا يربو مركا لأهي مركي إي ميت لبادي كوني لبعتك إنا يربا على وشي ذا قشي أنا جينا وان نية شبو نيد وما هيو عبسينا ويقو جرتا وان بقانايا أبوحي بولا حنوستي أبوحي مركو حنوستي أيا نلو سو ريشي مركا سوالا لها يكوا كلا يقو رعبين كوري لبقو لي سكر رأس دو أنقا إني قصو بحين بان بان إني قو سكب بحيا وضيقنا حي مدام دادو غريرك أيوحو أبها دالي أدو يرتاي بحضي إذن أنا أقوين أنا يويلو من هاي واني قابا يسكو سوك حيسي أبا يبان هيا أبا يبان حقولي ألا تدالي ألا تعالي يساقين عايبي يقوضا أوكي ناما أبا ما سوكا تا هدى بلبدا بقولة دورو ونشوشين أي أماني كستشان دولار أيام كو صوت رايا المي راح فايد دون سعاني دون سوح البيربتا شان تي دور واكا ولالي سوق هرقيسة إذا عاد تقف كي قرنا يا قرنا يا إن يربان مركا أنه بوچرنا وكا إذا عاد أن أولو غا يونتقو وان قراء هاي إي صادر ما أبا هاي هو غا يو إستركاب وسا نقو كوري غيغا ما إما دي وضادا سان مرا بقولي قد كان مرا الكسان مرا نقام بان حراني وان أوي يا ساعد دوما نسكر سوري دي وان أوي يا وان أوي عيال كي وحن قلصو نقضون إلا هذا هو يو حاسان إن يوذي ما هي هادنا ديبان إذا عدوا يغصوا نقوى مركان ترى إن تاسو أن صومرو تي القدرة لي إذا وحكا قادنا ها برئيسي أما هي تكين كان إمان ولا لي دي ولا القور من نوكين سلعك ويكوكو بضطي ساراي ولا القور ما ديسك بحنا إسا ولا الوان بحن دونا إلهي بوخير قبي سوق لين دونا إسي إيمك وان أوي علما يقد أي لكن دب كان إنا قلبي يقين قبنا إنا دريسي وان عيا أسمي وانا قايري نولش واتسان قوة أتكاتي محاتة ميسا أبهان واكم كله تشوغا فاهمي قاب وحبكم مصو تريا بل وي محات شقط صبيس شق محا كلو قبول وانا قراع قراع بس باسل وانا قسمي وانا قاعد نقص اما هذي بس باسكي يا دقيقي يا وحو وانا قسمي ناك السابع اسمي وي دركتا وي قطعتا على قراع وقراع معان وحي ان كهلي لهذا مجالدي اي اي قلك عايز لكن محا فإذا هدو ناصو هر عيال شبا يعنيا وهبين كوا مكو عشيسين يا انا قيب السليدي توقفي فكر كي أباهي أباهي بدت كي يقو أفلق عديني ها أو ناك تنقاي كاتو فرد أو نكي موك حيث نيني كحيثنا ين حيثتا من نين مالا ديغانا ين حيثتا آني جيبا نقضي قفل بدا لنعبا كهو رئيس أسماء يوحاكو لا يو سوق انتك أهدنا كما مقوصة تاني هادي وان هاد دولار بد كيغا عن حلو باقي هاكي حلو بري بير بان كدقايا آني وان بد سلانينا war walaal ilaahay ka baq war walaal wax ciyaalku cunaan ma haystaan war walaal cilada haygaga tegin walaal maanta waan ku baahna garbaan kaaga baahanahay ciyaalkeenu way ku baahan yihiin hooyaday mid wax haysata maaha diintu yaaya diintu yaaya oo soo caayaya ilmaada radaha ku koraan ma haystaan hal ugu sameeyo ilmaada radaha ku jugeeya saas markaas ku kala jiray ee dhig telefoonkayga maaya maxaad ka soo qaraacanaysaa ee dhig أنا مكسن أوي مرار دلع يال كي جام سليين قارك وأن أوي وأن مرار دلع ربنا تي مسوق شيء وربنا تي دويت أسمع ربنا تي مكسي سوق شيء هي نقول ولا ربنا تي مسوق شيء هي نقول إحنا اللي جمي السنة دت كنا دين وبيجلي أنا جيب مجال الدين وقق حيا أول عبيل كهير شنطة دولار ونص صادر أسمع مالن وصادرة
تضبعي شو داية بلشان دولار وما أنت لغو صادري محاي كعب بحيني محاد كتاري محاد سيني ياد سيني ياد كدين وان اسكسونا وحن كلاي هاي وحاس اما هدا ايا وحا داد كاوس من كسو قرا كل برير كل بتو كان من كقورا كل بتو كان من كقورا تو كان دي من كان نقضي عان قطر اللي دي من كان نقضي عان قفتي وحا اما هاني سو حبك هيني بانو أسمعين الله شيء بعير يقصون قط. تما هيجي وفير كرواي. بيوا كوش بكرواي. يعني واحد نقد القص نال أنا نولين أو مركز تأويف. تما هيجي بين قطي إن بعد كجلا أو نسك حيرة. إن سكوا ضحيرة أنت سويل جلا أن سكوا ضحيرة أو واحد كله يسك بدعي بتما بقى نسك دعي. واحد كله وان أو عيال كيجي بعيال كانت قرن سفر حب وباهين هاي. قال ما درك عيد النص ويبني يسا هوي قال ما درك عيد النص ويبني يسا هوي ونيس ويبني وصاق راعي عيالك نايا احنا كوش عيالك يجي يقولي أبا ونيس صدري هوي ذي بني صدري هاي نيس ويبس أهني عيالك يبو إسكايا إسكايا هركينيا وحن كلها أنا جي عيالك يجي مركو إسكايا هركينا أو هين دبات وحن كلها سلع درحمة وحن نقطعي إن عيد شن عشكار صناعي walaalkii baan qaraa marka isaguna magaalada la joog war walaal baan ku jiraa ama naag aan noqdo ama naag laan aan noqdo adiguna waad shaqaysataa walaal haddii aad xataa waxba aad igu tiray ninka walaal ciyaalka dharka ciid ciyaalkayga like hadal waa igu guray maanta هذا الواي جوجري، you know. and that كنا بدل كنا معركتي محاضر ولا يسي وحارن ولا معركتها. كل جنس مالي معنا وين سوقنا that ما plan كرينا ahead وح أو قرشه نعم هذا لستي ده سلعته. it's just something that happens. وواحد عاون وانسكدلنا وانسكدلنا عاون. we not مسكحيا حتى أم ديار سنين. قفكم مركو كتشروا abuse بابا وكتشروا مفانتين. سنة دبنا قف نبو النقطة درين كله مكتك يعني ما كله أبيش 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 تبي جاي بعاد بعد نقطة كم دو Western countries كنول بان أبيش في الشيب الشيب كم عارف يعني ما كواحد لا فيزيكال كا مسكحيا كا مال بلوس ماي أو تجانا كون تان هذا لو يكسر بحاله ويقص ويصان نقطة وحي وصان نقطة يا some of them way kabaxaan noloshaas oo waa in yar qaarna meedkooda iyagoo meedkoodi labadan bal soo tuura because maskaxiyan tani nambad noqonaysa baqashada iyo traumada iyo waxaan oo dhan dadnimada ay ka qaadaysa that you gonna obey waxa kaliyad maqlaysa wuxuu noqonaysa wan haye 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 umay noqonaysa qofka ka taga waa qof qof ka tagay you seen how many shelters baa ku yaala qurbaha imisa shelter baa ku yaala oo addresskooda laga qariya oo halka ku dhunta la yiraahdo معناته تبي يدو ماشي دحشوك تبي يصير كيسة إلا أما أذكرته يدو ما عرفتي ميت كده هالك على قط بره أركان وحي كل ما توعي وتقال مركز موتشدل ويسعطى بلا أن تيم دو قفكو بكتكتا so it's not like واحد الناك فرد ده لقدني لفظه كبر فرد ده لقدني لفظه so ما لحلو كده أم حد تكويدي أم حد كجبي شويدي أم حد واحد فرد ده لقدني تايد لفظه because مركز كل شو تسي situation كاس قف قف كتجمع بحكر هدي كلا dan nimada aad oo dhan baad dhimanaysaa qofka aad oo dhan baad dhimanaysaa maskaxdaada aad dhimanaysaa you not haddana saasay beer jilaac soomaalinimo inagu jirtaa oo guurkaaga ilaasho guurkaaga xajina ay kugu jirtaa kugu darsan tahay taa waxa kaaga sii darsan ma aragtaaye baahida ilmahaaga afar ciyaal oo baahan oo mid walba baba gaajoonayo waan gaajoonayaa ku leeyahay oodan intaad sidaa u qaado naagaha kale inaga calool adag naagaha ajnabiga inaga calool adag afar toban intay halkaa ku tuuraan ba iska bixi lahaayeen she would choose her nafteed ay dooran lahayd hooyada soomaaliyeed ama baadiyaha joogta ama meel joogto something ba ilmahan inagu xidhay ba waxba inagu xidhay ciyaalkan ma doonaysaa inaad ka tagto mid walba ilmihii bay ku sii dhageysaa haye ilmihii waa gaajoonayaan adigu waad gaajoonaysaa how said noqonaysaa waxa imika describe garaynaysay depression buu ahaa timuhu inay daateen inaanay timaha feerinaynin inay nafteedu dhancday that's depression laakiin magac looma yaqaano soomaali ahaan uma garanaysa magac ahaan wuxuu yahay ها
وصاقب يا سهر السوق سهر صاقب صوب لكن على اي قبطه ولا لا والله بالله من مركه قارك من كان نولوشن ابيض واستعسان كان اركو اوف يا بحال انا دلت ما حد كل سمي وي ما حد كل فوق وي لا ما كل فوق وي هذا دلي ويدو واكو واكو لي مشو هذا اشو واكو لي مشو سي الله لي سي كورون يدنا على الوضع بحسن يا هبي راتم تبدل دلي سباتاي ميرو بالغا صعايه هذا اشو سند والبدلي ويدو وادبكي دي لاداي المي هذا شي لو هاي المايو دولتكو عاوني سمي سيد دتكو عاوني ما سيد ريركي هويا دا اي ابا هبا هذا كو سو نقطه ادو الما هيستا علاي سباتكو تهاي حد عدانا اسكا كدكتان هويا دايما مركز مدري لينك تن عرمش أنا أفرتن قرعة وضعت أنا قلت تقبل قولي هذا غير كاجي سود مية هذا غير كاجي سكود مية هذا هيسان لا غير كاجي نقلت تقرعة تن نك يو كابس يتجيه هذا طلع عنها يسيتون بيكو تعلين غير كاجي بقى كوري بقى هذا طلع عنها يسيتون سنجل مادر تقوى لو تعلانة يا هذا سنجل مادر في قيرة تود مين اللي تجيه سبعة إسبان نورت يتقبل قولي لا أقبل لو جوسي تريا يا شباب like I hate when people act وحن نعبا يمركي دتكم التلان Somalidi, oh my god, you should have left him. You should have. That was very abusive. Oh my god, he did that. Are you Adan? Are you Adan? Reality go with the Kenya alone in the Kanai. Urbaku, Joka Bihila Norjas. Inagadaya, Adan Skandip stay Nagadaya, you know? You need to stop Adan Kalaskadigayo. We need to. Waina Ladremi Karina, Gabdaha Kale, Wahai Marian, don't judge them. Because reality adiga ka duwan bi ku nool yihiin opportunity ga nidaal dalaladana la haysto ma ku noola kuwan leftirkooda waa lagaga tagaa kuwan halkan jooga qurbaha waa lagaga tagaa left and right baa lagaga tagaa maalin walba lagaga tagaa ilmaha you know what they do cayd bay u tagaan dad cayd la yidhahdaa siiya halkaa cayd ma haysatid tol ma haysatid dad ma haysatid warqad lagaga qaadi maayo meher lagaga qaadi maayo maxkamad kasta door istaagsa it doesn't matter you still a woman hata kii ku abuse gareeye كتمي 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 بعدو لا حاس كي مرة با هاد اللي قوي علينا يا نرفنا يا نكا قالوا لي كي بدوري سير غير كي قدمي سي نقد داعي عيارة الصومالة مركا نابرت قرا أي وحي نو شو سانو نابرت قرا أي واتسا يقول قصة شرط يا وعيالك من عبلا هين تعبوه ذو قرا ماني عبوه من كل جرام ويدي تعبي تيستو نم بعد علي إمي وريسن ولا لم حكا حن ولا لم حكا عاوية أفصمالك في عواص دقدوية إن أنت وات يقول تيقتيق سطحي أنا وأنا قد أود القادم كرواي وأنا قد تلفون كيجي إلى أنا قراءة إسكجوي مركز إسكجوي وأنا قد أوي عن تما عنو وانصوم أنا هاي من السومني كبرتوا ما يكون فرنت إسكرين كأقوى مدو وتلفون وتلفون ماي يمفرون وأنا اسكو اوي اسماي وحان قبطو مقانو هدي افركا انبيا عبو وايد اخت لو ما هيسون هذا انبيا عبو علاش وي كلا حرمتي قرر لا سي هيسا جيركاي يورنو اسبدلي وحان كولاي سدي معنى قف والييد او كلا نقدو وان سلا شيكيسانيا ماركاي او هيني قبطو اما انان مخي هي تولاي ان نفيسون اويا ان ربو وان عرريا انتن كبا ير خيدو waxaan tagayaa waan soconayaa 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 meela xaafada aan leeyga garanayn baan tagayaa niqaamkan iska qaaday waan ooyayaa waa dadku markay igu soo baxaan niqaamkayga ma isku soo celinayaa si uu qofku ay deeqaynadayda ay qof kale ii moodaan gurigaygii waan ku soo noqdaa waxaan ku leeyahay habeenkii ciidii bay gaadhay ciyaalkaygii waxaan kula hadlay waan garan waayay inantaydeera marka aad shinjirka u ah ee mataantu aqligaygu aad buu buuxabatay ku jira hooyo haddoon ninkii aabahay ahaa lacagti ciid noo soo dirway hooyo hadii aad lacag noo heshid bay u tir telefoonka noogu shubo gurigana kama soo baxayn inamadii hablaha isku mid ma inaan ka yeegay kale weynaa uu ooyaa isagoo isee bilaa ciid noqonaa iyo noo xilad waraya aama hooyadan way ooyisaa ku ooyisiini hooyo haddaan bilaa ciid noqon hooyo ninkaana balog saar anuu aabanay ma aha bas aabana kuma oranayo hooyo may waa aabaha iska aamu baan lahay iyadaan u diiday markaan iyo jabka asmay waa soomanahay waa waqtigii afur ku dhawaa waxaan ku leeyahay waan qeylinayaa waan ooyaya walaalkay maan lahaaday war walaal baan kor maxaad iigu talisay labada daamood mid uu iigu talay og ninkan ama warqadaydii iga soo qaad ama ciyaalkan ha soo ciidiisto laakiin aniga ninkan waxa rabaa inaad waday iga mariso ogaado inaan walaalay walaal waa la dhamayn doonaaye imi waqtigii afur kan joognaa oo afurayna af een kamarta ku faray wax afurna hor yaala madaxda anuma baha yaba anigu afurka oo i tusaya maba haystaba
مرور دلنا تلفون تي مان كجوي وانا اويا مطبخان كدح اويا عيال كي من ديدا انا ام مقلان وحا كل عيال كي مخسر كي دوش كا سو قفلي يا مركا انا تشارك اي سو كش انا سار عيال كو حمو واشو كسان كل ما يوحبو من هنا عيال كي قبر غور كان كخريا مركا ستنا غور كا كخدم ولا العيال كي نمر وانا نص ما هنا كبر بدر كي يبس الهي با كا بخين دوني كالا يوغ سو قاد عيال كي وحلق وا 10 كي هبيني مو ويان maxay ahay toolay meel aanu ka gaadhayna ma jirto waxay noqotay in ciyaalkii wada kiciyo xilliga aan wada kaxeeyo aan lugayno aan tagno gurigii aan ku soo qaqay asablihii jaarku isku kaysa bixin jaar wanaagsan waan ag deganay waa ku shan dollar isku kay daray lix hablood ama shan dollar isku kay daray waa ku iguru walaa u soo iibi kaba kabihii aadana waniga ciyaalkii kamaan tagina suuqii ula lugeeyay u soo iibiyay kabihiina markan u soo iibsaday ayaan xasuustay inaan soo manaa saacad waa labadii habeenimo weeyaan ina soomna waa tukanaya laakiin waxba biyaanaha ahaatay afkaygan maan gelin caloosha way kala xidhamtay haraad bay qabtay biyaan cabay markaasaan ku wariyay inantii ila socotay raxmaay baan ku sidii baan u soomanay walaa markaasay tir wallaahi waa hooyanimada walaal ma waxa aasan ba loo dhalaya nina walaa bismillaahi raxmaani raxiim inantii markaa way iga qiirootay aniga markaa waan farxay maadaama ciyaalkaygii dhar iyo kabihiiba ii haystaan oy weliba shan dollarna iiga hadhoon biritoole briiskooga yar ugu budhin karo waan farxay markaa farxad baa i gashay farxadi igama dhinna aan amahdan doono deyntan doono aan galay laakiin horta ciyaalkaygii marahaan ma farxay shantii subaxnimaan inamadayda xiiritaanka la taagna aan ugu soo xiiray waan usoo xiirtay way ii ciideen maantii ciid bay soo qaraacay telefoon kaloo iga soo qaraacay haye naya naya dhillo nasiilkaagaad u koraysad ciyaalkaaga ku ciidsiisay istaasiska facebooka ayaan ka arkay yaa maad soo dhalaysatay ma jirkaagaad usoo iibisay ciyaalkayga waxa xaaraantahay iga siinay jirkaagaad usoo karaysay waan ooyey waan ooyey waan ooyey waxaan kuleeyay war walaal ilaahay haddaad garanaysa telefoonkayga in nabadgeli in nabadgeli ciyaalkayga waan kaa qaadanaya adigana waxaan rabaa maadaama wixii kuleeyay aad gabadh quruxu dhalatay aad tahay nolosha inaan ku naqsiiyo ayaan rabaa xaafadiinana waxaan iskaga dhigayaa nin sheekha oo iminka masaajid ka soo baxay ayaan iskaga dhigayaa inaan ku waalaan doonay walaalkaa markuu ila soo hadlana afkaanu macaaneynayaa aabbaha afkaanu macaaneynaya hadduu ila soo hadlo adigana waxaan rabaa inaan nolosha ugu hooseysa inaan qabri kugu geeyo ayaan rabaa waxaan sameeya walaal garan waaye oo hin waxaan ku leeyahay shantii dollar sidii buu igu gumaysanay waa kinaya dhegeyso sidii bay noqoto walaal inaan maxay ahay toolay u yidhaahdo naya ma kuu sheegaa ciyaalkayga wax xaaraan igama siin karta ciyaalkaygana waan kaa qaadanaya maalin aan kaa aarsadana maalin baan kaa aarsanaya wiicaaya dhilay dhiladu dhashay aabaheedu stayahay diintaada waxaan kule diintu xataa iicaaya alleya wixii afkiisa kusoo dhaca ayuu igu leeyay waxay noqotay maata ciidda rabadaana ciidda arafana waata laba bilood ka dambeysa dharkoogii baan u xareeyey waan u mayray waan u hagaajiyey kuwoogii baan hadana ku ciidsiyey laba ciisho markaan ciiddii arafo ka joognay aabahay broceska qanjirta ayuu kansaf kaga dhacay aabaa markaa layidhi waddanka somaliland waxba lagama qaban karo aabba marka la yidhi raac waanigii oo ciyaalkaygiiba dee aanan waxba u haylin aabban markaa ciidii arsa markaan ciidna laba cisho oo dharkoogu xareeyey kuwoogii un ku ciisiya waxbana markaa uma hayo waxaanan aabbahay u raacayaa cabsi aan xaafadayda ka qaba waxaan isleeyay kiradaa yar boqolkaa dollaray kaasoo diraya haddaad aabbaha raaci weydo boqolkaa dollar waa lagaa goosan oo ciyaalkaagu meelay galaan ma helayaan maadaama da ninkii dhalana saa kuugu ciyaaray ciyaalkaygiima tawakal cala allah cala allah ku raacay hooyoy baan ku dhay ninka allahad hadaloo bashan shantaa doorino adiga kaa xishoodu kuu soo diro uu ka xishoon waayo hooyaday hooyaday baa telefoon u dirtay waxay ku tiri ciyaalkaagu way gaajoonayaan usoo dir lacagta haye inta kuru hooyaday balow telefoonkii ka saaray inan jaarka way kala hadashay ardi sababaan tagay walaashayay ardi sababa markaan tago i soo qaraacnaayaa dhilo intay hargeysa ku qaadi weyday iyaad ardi sababa imkana oo dhila tagtay dhilooy ila weligaaba laadahaan jirtay quruxdaadaasa doonaysa inaad baayacdisoo ma aha ilaana waxba kuu tari waaye war walaa ilaahay ka boqo ciyaalkeena u dir qof baan boqol riyaal weydiisa waan la hadla war walaa ciyaalkii wuxuu dir war walaa ciyaalkii dabkay ku daadanayaan wuxuu dir xaafadaha jaarka marka ciyaalkayga wax yar usoo uruuriyey bariis iyo sonkor yar iyo wax yar baa loo dhigay ardi sababna waa meel qabowa waxaan ku leeyahay qalbigaasaa ii hurayaa waan gaajoonayaa laakiin cunto ma cuni karayo ina yaroon markaa
ولا الحيد الله إن الرعية العكس إنه هين وك ده بقالك وام حي ويجو حيو عيد ويجو حيو وام حي السجى يعني كي بمرك أيه شيء واحد نقض إن قف بدي أن إسكو آمن وايو إن أن ده محيط النفط إذا أنا بقان السلام مرمر سن مع بتام سويف تا أتشن بمايس آخر أي إذا سو درستي أبا هي بأنو كرجاريا ولا كي وانك الله هذا وانك كور ولا ربعت أنا ما هدي هو إذا يدلي وانك كور هدي هو إذا يدلي ده ولا الحبة دي قبل نهاية لكن وحبي ما قبل نسي إله هبي عاون دونا أصلاً ما حسيت تماماً أنا أقول لك على سوق الصدي بيالك وح والله بالله تلاه وح وح إن كلها هل دولار أو حلاصي الله بعد شيء بيالك قبل وما شدين به ما أنت أقول لك وردني تاني سوق أرجني وين هاي تولى وإنكو بقول لك دولار بيالك قصادر وقت جي ما حسوست إن أنا قاعد شان أيوه على شيء بقى كل حرام تي على شيء دي قرروا على شيء دي ما فهم وعي على شيء دي بس دي معنا قبسين وكلا ليه قبنا يلا بلا بق إن كي أنا ديت أو هوا عاية وقت ليري ناكتي فهم دي جي بقى إيه شيء أسمع الشركة دي نوكو ديري ولا على إن فهم دي جي بقى إيه شيء وحليري ما دام إن كان يا ناكتن إسلامي أو عيال كانوا أما أو كقاعدون دون عيال كأجا كقاعدة وقت اللي بقول ناكتن مالكوا هاي سما هاي سه هو إذا نبي رهرا بلا فوري marka meel ku haysto ma isku ciyaal ka gooyna ka qaadid way hay waakiiri inuguna odaygan ka kaxeeyo odaygan ay ku gabanayso ka kaxeeyo waa aabahaygi aan inta badan hayay in aanu u meedhi in aanu qubeyni in haystay ciyaal yar waa laga qaadaya meel aan kula ciirsado waa kiiri in keen indido waa isagii aabi inta isla hadlay naagta waxaan doonaa in aan nolosha ka ridno ciyaalkana inuu ninkani qaato day iyaduna ama meelaha u dhilaysi tagto ama maxay tola waa danihiiga ama danikayga ku noqoto way waa taliira aabaha waa laga kaxeynaya wixii alaab gurigan taale odayga loo dhigayna waa la qaadanayaa gurigiina marka waxna lagu leeyahay laba bilood oo kira ah oo bisha saddexaad baa noo socota walaalkii waniga la hadlay kudu walaal lacagti kirada laygu leeyahay iga soo bixi waakiin lacagti kirada maxayna odayga inuu dhaqtar ku jira ma ogeyn nacasayaan maraamadii dee iska bixi adoo meelaan ka bixiya ma hayo werwerk walaac waxaan ku leeyahay habeenkii ma seexdo gabigayga waxaan ku leeyahay inuu macna dhigi kari ugu soo boodaan in yar u jira oo hin uu saano oo ay ard sababo qabo aniga kulayl ba yeeti jirkayga kulayl ba ka baxay aniga kur wala ilaahay ma aniga caawin doona oo kana afan walaga kaxeynaya ku bishaariso anagu go'aan waxaan ku gaarnay in laga kaxeeyo odayga haye walaal wani kur dad kaxeysan isin kaxeysa hooyada waniga la saaday hooyada wani kur alaabta guriga taala waxay qaadaan hooyada ha ka celinin marka galaaseer yar waxa jira ee inaad tidayno iibisay furniture-ka babadde wax weyn maashi yaali iyo sariir yar wani kuuro hooyo ha wada qurtaan hala halin waxba baha u diidin waa talabadii qol la galay wixii la qaadi karay weelkii wixii oo dhan loo guray odaygii anigii waa tala doonay in ardi sababa la igaga dhex yimaado ardi sababa markii la doonay in la igaga dhex yimaado marka aabana aad buu jeclaa waa kii yiri inantayda aanu kama tidi waa taa isagoo la iscuncunaya anigana tigarkii la ii soo jaray aniga aniga aabba diyaaradda soo raacnay labadii namooda kana waa kuwa gaariga soo raacay anaga magaalada jigjiganay waaka ina keenan dad ahaa ayadu waa maxay aflagaadadu waa maxay waxaan kule reerkaaga wada haysan garan weyday doqon yahayna da or reerkaagii tag maxaan ugu ka dhexnaa naabiye ninkaagii reerkaaga hore tag ninki waa aanu jigjiga jooga la hadlay waan ku dhawrayaa ciyaalkiina saddexda bilood waxba uma dirin Soomaa walaalow waxaan doonayaa inaad ifurtid baan rabnaa waa keenan markii hore aan ku qabay naa saddexdii baad iga tay kumana rabo kumana doonayo aragaagana ma rabo anuu naaga xina dhilooyinkana naag kama dhigto way waniga iska daay asmay waxba yaan hadal kugu daalin waniga ooy waniga baroorti jigjigan jooga aabahay waa tileedi gaariga dambe soo raacaysa ina keenay dad oo waa kan igula gaariga nala ma raacsan noolka iska soo bix habla jigjiga jooga waa ku aniga noolki iga soo bixiyay waa aniga hargeysa anigu iska imid gurigi oo alaabti laga guray aabahay guri kale loo kireeyay waniga reerkoogi garaacay waa ku igoodi hargeysa ciyaalka ma lagu yibsadaa iibi afartooda ba iibi hadii kalaan la dhilayso asmay in ci family-ga meel aan ku ciirsado dhin ci reetolkay meel aan ku ciirsado hooyada iyo kaliya ta dadkii iiga hadhay walaashay waxa jooga gurigana mid kalaan walaalanaho abrisa habeenkii dhawna waadigii arkay mar uu shaah bayra igu subo mar uu caayo mar uu yiraa garacdan aad wadatid marba wax uu igu suurado hooyadeena dhikar bay leedahay hadalkan diida habeenkii dhawna kay waakii lix qodob aan soo talay يعني أسمعي وحن نقضي شين برتي انت جيت بس تكت جيت بس تبع هبين دويد اسمع ده تقول رشان كمان على السراي هبين دويد كنا كان جورج كلنا نقوله ولا كده
ayaa ka dakhra inanka yara ciyaalkeeda kii ugu weynaa inanka yara ayuu meel sabira soomaa madax kaga dhuftay maarkii marka $100 lacag gaadhaysaan isku ururnay $20 gabdhaheeni meesha joogtay si ay ugu soo tolato habeenka athink so ma $100 bay ku noqotay wixii mise $100 ka yar baabay ku noqotaan malaynaya saddex qof afar qof baanu ahay may inaanan waxay ii soo dirtay adigu adiga lacag ii soo dirayna inan kalena waxay ii soo dirtay $20 bay ii soo dirtay okay intii way kusoo dhaweysatay inanka halkaa ila halkaa saara tola inanka yara ninkana dilaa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 a
haysaa mudada badan in ku aqaarin qaali dhibaatadaas way ku haystay waxay ku haystaan ku sheediya waadigan adiga sababtu ilmahan aan ku sheego ilmahan iyo noloshan aad ku xeeran tahay oo dhan baad toxica walaal macaan saaray adigu waxa tahay sababtan in ka ku waa wajigaaga qarimeed garanaysa saaray walaal gabadh waxa tahay aad u qalbi badan mafaatay ilaahay baa ku itaxaamaya noloshayda qofka itaxaan badan sida lagu mariyay itaxaan nololeed wallahi inaanan arag qaali ma fahantay sababtu wajigaaga qarsaan ku leh wadankii baad joogtaayo markaas ceebna lagu raadinayaa ya caramugt maanta haddii $5,000 lagu ururiyo waad shaqaysan kartaa shaqaysan karaa walaal $5,000 dukaan baad ku furanaysaa ama waxaad doontaad ku furanaysaa waxaad doontaa ku furata ilmahaaga waad u shaqaysanaysaa hooyada mooyaane kulli waad ka wada tegaysaa dadkan oo dhan ninkaasi halkaas ilmahaagaas aad u shaqaysanaysaa dhexdaad u xidhanaysaa $100 lagu soo diraa baahi ma buuxinayso hooyo waxaa tahay ilma haysata adiga iyo ilmahaagaasi saasaad ku survive garoomaysaan okay marka horta miyudii galqaan miyudii gal soomaali maxamedey anugu $100 baan la baxayaa ma fahanti $100 baan anugu ballan qaadaya inaan hadda u diro sahra waxaan doonayaa marka shan kun marka lagu dhufto imise qof baan noqonaynaa oo min $100 ama ka badan intii bixin karaysaan aad bixiso intaa awoodaana waxay noqonaysaa imise qof shan bal isoo eega konton ha konton gabdhood oo min $100 aan bixino kontonkaa qof baan rabaa ina magacyadooda qoro okay and I'm not gonna stop mana joojinayo sahraay ilaa intaad $5,000 aad ka helaysa qaali marka aad $5,000 haysatana shaqayso work waxaa la yidhi sacabadaada lagaga dhargaa because egg ilmahaagan kama tegaysid oo hooyo waxaa tahay aad u beer jilicsan oo aniga arkay inantiyaed babydeer habarta wahaana ma fahanta anigana wuu iga xanuun kulushahay qisadaadu maadaamaan ku aqaano maadaama qof daacada inaa tahay aan aqaano maadaama shaksiyadaada aqaano anigu dhow level abna halkaasi ka ooyisa waan ogahay dadka ku yaqaano qofka aad tahay iyo sidaad qof wanaagsan u tahay oo qalbi wanaagsan way kaga xanuun badan tahay qofka aan ku garanayni ma fahmaysa walaalay macaanay waxaan doonayaa inaan agtaada taagnaano please and please gabdhaha soomaaliyeedow lambarkeeda halkaa horaa hoostaan kusoo qoraynaa waxaan u baahanahay 50 women konton gabdhood oo min $100 bixiya haddii $200 awoodo bixi 49 bay noo noqonaysaa more less bay noo noqonaysaa haddaad $500 awoodo bixi aniga $100kaygaan bixinayaa I'm here for her $5,000 is gonna fix her life is gonna change her life wuxuu bedelayaa nolol dhan oo imise ciyaala 4 ciyaal iyo hooyadood aniga sadani way iga xanuun kulushahay dadkiina kale sidaan idinku sheego kale gabadhani waa gabadh aan muddo badan aqaano aad baan u jecelahayna waana qof aad u wanaagsan oo alla ka cabsiyey iimaan leh iimaankeedaasay weli ku joogtaa waayo akuran anigu mar horaan luus garayn lahaa maskaxdayda ma fahanti so please and please waxaan doonayaa inaan bilowno let's go guys